kusoo dhawow shabakada sirta media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Waswaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18 bisha Abriil sanada 2020. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakada sirta media. xildhibaanka maxamed salaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa facebook ku naqdiyey hadal uu guddoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka mahad cabdalla cawad uu ka sheegay xisbitaalka sheekh zayd ee imaaraadka carabta ay ku leeyihiin magaalada muqdisho kaasoo muddo badan xiran wuxuuna soo bandhigay qodobo uu ku diiday hadalkaasi qoraalkii kululaa ee xildhibaan mahad maxamed salaad ayaa u qornaa sida tan asagoona ku bilaabay hadalkiisa qayladhaantan guddoomiye mahad cabad kuma matala golayaasha qaranka ee baarlamaanka malaha qadar ayaa ka dhex hadashay xalay waxaan dhegaystay shir jaraa'id oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mahad cabdalla cawad ku hor qabtay cisbitaalka sheekh zayd ee ku yaala magaalada muqdisho oo ay maamuli jirtay dowladda imaaraadka kana howlgali jireen dhakhaatiir u dhashay dalkaas oo muddo 2 sano u xirnaa khilaaf ka dhexeeya dowladaha soomaaliya iyo imaaraadka carabta guddoomiye mahad hadaladiisa waxaa ka mid ahaa cisbitaalkan qalab caafimaad ayaa dhex yaala waana loo diiday ma xirnaan karo mana la haysan karo sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ay furaan cisbitaalkan xoogaa dhaar iyo buul xufto aan waa ku daray hadalkiisa marka waxaan su'aali lahaa guddoomiye mahad cawad kow mudane guddoomiye adiga wasiir caafimaad miyaad tahay maxaa shaqadan ku dhex geliyey mise waxaad rabtaa inaad dadka soomaaliyeed iyo caalamkaba u rumayso warkii ahaa baarlamaanka wuxuu noqday qayb ka mid ah hay-adda fulinta ee xukuumadda labo mudane guddoomiye cisbitaalkan qalabka dhex yaal waxaa iskale dowladda imaaraadka carabta muddo 2 sano ah ayuuna xiran yahay dowladda soomaaliya oo daba socoto oo hana loo fura lehna maanan arag marka maxaa isku soo beegay qayladhaantaada maanta iyo diyaaraddii imaaraadka ee qalabka caafimaad maalmo ka hor keentay magaalooyinka muqdisho hargeysa iyo garoowe mise qadar ayaa aqoonsatay oo noo qayli ku tiri markaan saddex mudane guddoomiye mar haddaad afka ka sheegtay anaguna garanay ujeeddada ka dambaysa oo amare la bixiyo iyo addimo qadar oo fuliya ayaa xiga doona ee adiga intaas miyay kaaga eg tahay mise alalaas kale ayaa weli kuu harsan afar mudane guddoomiye golihii guddoonkiisa aad ka mid ahayd qorshuhu wuxuu ahaa in dib loo fura 10 maalmood ka hor xitaa kuma aadan guulaysanin inaad xildhibaanada golaha u soo dirtaan wargelin ah sababta kalfadhiga u furmi waayay iyo goorta la isku soo laabanayo marka soo kuuma muuqato in aad ku fashilantay shaqadii lagu idmaday mid aadan shaqo ku laheyn aad daba ordayso shan mudane guddoomiye shirkaagan jaraa'id ee uu ka muuqda taxadar la'aanta iyo iskadhigatirka qaadashada talooyinka ka hortagga cudurka corona gaar ahaan xirashada maaska iyo kala fogaanshaha dadka soo kama habooneen inaad ugu warbixiso halka ay marayso howsha ummadda soomaaliyeed ka sugeysa guddigii baarlamaanka ee loo xilsaaray howlaha dhammaystirka sharciga doorashada halka ay maraysa si aanay xilligeed ugu dibdhicin amaba aad ku raadisa mashiinkii ventilatorka ahaa in laga qaaday cisbitaal martini ee weli ku maqan madaxtooyada madaxweyne farmaajo waxaan rajaynayaa saaxiibkay guddoomiye mahad in uusan dhib u arag hoga tusaaleynteeda balse uu ka dhigta talo walaal oo toosinaya dhanka kale mukhaabaraadka dalka kenya ayaa aaminsan in hay-adda sirdoonka soomaaliya iyo ururka al-shabaab ay leeyihiin wadashaqeyn hoose oo qarsoodi ah sida uu daabacay jaraa'idka afka dheer ee the standard joornaalka ayaa mas-uuliyiin uusan magacyadooda soo bandhigin wuxuu kasoo xigtay in iskaashigaasi uu ujeedkiisa yahay in la wiiqo howlgallada ay qaadaan ciidamada ururka midowda afrika ee amisom si gaar ah wuxuu farta ugu fiiqay in saraakiil sarsare oo ka tirsan nisa ay tababarti kenya ay xoogaga gacansaarka la leh alqaacida siiyaan taageero dhanka maaliyadda ah iyo xogaha macluumaadka iyadoo arrintaasi ka duuleysa kenya ayaa bilowday baaritaan madax bannaan oo ku saabsan qadiyadaasi xasaasiga sida ku xusan warbixinta waa arrin weyn xiriirka u dhexeeya hay-adda sirdoonka soomaaliya iyo kooxda argagixisada ah ee al-shabaab waa mid toos ah ayuu yiri mas-uul si dhow ula socda xaaladan oo magiciisa ka gaabsaday wargeyska ayaa xusay in wadashaqayntii u dambeysay ee dhex martay nisa iyo al-shabaab ay kooxda argagixisada ah ku heshay $1.5 milyan oo dollarka maraykanka ah sida ku cad dokumentiyo uu soo bandhigay wargeyska the star cabdulaahi kulane jiis mariixan oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee nisa ayaa ku saxiixnaa lacagtaasi waxay hilmaamsan yihiin in kenya ay ka mid tahay wadamada ka caawiya soomaaliya la dagaalanka kooxda al-shabaab balse tallaabooyinka mas-uuliyiinta nisa waxay hurinayaan colaadda gobolka ayuu ku daray majalada ayaa ku warantay in shaqaaqooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay mandheere iyo beled xaabo si la mid ah ciidamada lagu soo daabulay xadka kenya ay qayb ka tahay iskaashiga nisa iyo maleeshiyaadka kooxda al-shabaab hay-addana wasugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya ayaa lagu waramayaa in ay deegaano ka tirsan mandheere ay geeyeen qalab isgaarsiineed si al-shabaab ay ugu fududaadaan howlgallada ay halkaas ka fulinayso dhanka kale hay-adda nisa ayaanan weli ka jawaabin eedeynta ku jirta warbixinta ay qorayaan warbaahinta maxalliga ah ee kenya tan iyo bilowgii sanadkan 2020 kenya ayaa al-shabaab kala kulantay weeraro lagu ekeeyey gaadiid rakaaba goobo waxbarasho iyo saldhigyo balse waxaa loogu digay kuwo kale oo loo maleegayo hoteelo ku yaala caasimadda ee nairobi dhanka kale dowladda federaalk soomaaliya ayaa jawaab kulul ka bixisay warbixintii been abuurkii iyo gefka ahayd ee lagu daawacay wargeysyada ka soo baxay dalka kenya labada wargeys ee ka soo baxay dalka kenya
ayaa iyagoo adeegsanaya warqad la been abuuray ay ku sheegeen cadeen waxa ayna daawaceen warbixin ay ku sheegeen in hay-adda NISA ay xiriir la leedahay kooxda Al-Shabaab, isla markaana sarkaal ka tirsan waa $1.5 milyan siiyey kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu yiri dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay aad ugu walaacsan tahay faafinta wararka been abuurka iyo marin habaabinta ah oo ku saabsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo ay daawaceen wargeysyada The Star ee Kenya iyo The Standard Media isla Kenya. Qoraalka dowladda Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay si xoogan u naqdinayso weerarada aadka u xun iyo ololaha gefka ah ee lagu beegsanayo dowladda iyo hay-adaheeda. NISA waxaa ka go'an dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab waxayna dambi u aragtaa warka xeebeenta ah ee wareegaya baraha bulshada iyadoo la isku dayayo in la sumcadilo hay-adda. Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo wareejinta iyo daabacaadda wararka been abuurka ah ee la xiriira NISA. Waxaan sidoo kale ku boorineynaa shacabka iyo hay-adaha warbaahinta in ay muujiyaan go'aan qaadasho wanaagsan ka hor inta aysan sii faafinin amaba dib u daawicin wararka marin habaabinta ah ee aan la xaqiijinin. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rugaal celisa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre iyo weliba ninka lagu magacaabo Yaxye Cali Hareeri ayaa maamulka cisbitaal Martini ee magaalada Muqdisho u magacaabay Sumeeya Cilmi Dhuxulow oo sawirkeeda idin muuqdo. Sumeeya waxa ay isku beel yihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Yaxye Cali Hareeri oo ah wasiirka qarsoon ee wasaaradda caafimaadka, waxaana xilki laga qaaday agaasimihii hore ee cisbitaalkan oo ay sameysay Fawziya Abikar Nuur wasiirada caafimaadka. Gabadhan lagu wareejiyey cisbitaal Martini ayaa kala raacdaysay shaqaalihii wasaaradda caafimaadka u jooga cisbitaal Martini ee Muqdisho, waxaana guud ahaan meesha laga saaray awooddii wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale Yaxye Cali Hareeri oo aan lahayn aqoon xagga caafimaadka ayaa loo magacaabay madaxa la dagaalanka cudurka corona, iyadoo ay joogto wasiiraddii caafimaadka Marwa Fawziya Abikar Nuur, iyadoona shaqadeeda iyo awooddeedoo dhan lagu soo koobay in ay warbaahinta ugu waranto wixii uu Yaxye Cali Hareeri u soo qoro ee ku saabsan kiisaska cusub ee cudurka corona. Cisbitaal Martini iyo wasaaradda caafimaadka waxaa si toosa gacanta ugu dhigay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayre iyo tolkiisa, maadaama wasaaraddaasi ay hadda tahay tan dakhliga ugu badan soo xareynaysa inta uu jiro cudurkani dilaaga ah ee corona. Dalalka caalamkana ay soo gaarsiinayaan tabarucaad iyo kharashaad looga hortago cudurka corona. Waxaa isa soo taraya fadeexadda iyo musuqmaasuqa dowladda nabad iyo nolol. Hore waxaan u soo bandhignay in Farmaajo walaalkiisa Xasan Farmaajo iyo Seenab walaalkeeda Cumar Faaruuq Cabdi Macalim ay dhaceen lacagtii 4.3 milyan ahayd ee loogu talagalay in lagu dhiso Barawe International Airport, iyagoona dhisay aqal yar iyo garoon bacaad ah oo dhammaantiisa ku burburiyey roobabkii dhawaan da'ay. Waxaa xiga fadeexadii wasiir maareeyo uu ku aflagaadeeyey gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo sii xigtay tii ugu darneed ee ahayd markii madaxweyne Farmaajo uu rartay qalabkii oksijiinka yaalay cisbitaal Martini, asagoo weliba ka furtay wasiirkii Hirshabeelle kuna xiray xaaskiisa oo naqiska ugu xirmay cudurka corona. Dhowaana waxaan idin soo bandhigi doonaa xogo kale oo sir ah hadduu alle idmo. Dhanka kale, faahfaahina dheeri ayaa ka soo baxaya askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo xalay lagu dilay magaalada Gureceel ee gobolka Galgaduud. Dilkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay kala shaki dhexmaray labadii ciidan. Askariga ayaa lagu dilay afaafka hore ee hotel Bader ee magaalada Gureceel kadib markii askar ku sugnayd ilinka hotelkaasi ay rasaas oodi ka qaadeen gaari uu la socday askarigaasi. Wararka ayaa sheegaya in askarta rasaasta furtay ay ka shakisay gaariga uu saarnaa askariga geeriyooday oo aynan hore macluumaadkiisu u haynin. Hotelkan ayaa waxaa gelinkii dambe Khamiistii la dejiyey. Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid waxaana ku wehelinaya xildhibaane iyo saraakiil ciidan. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in askarigaasi uu xilligaasi ka yimid hoy ku yaala magaalada Gureceel oo la qorsheynayay in la dejiyo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka qaybtooda. Wararka ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay askartii falkaasi ka dambeysay, inkastoo aysan dhacdadani weli ka hadlin saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada Gureceel. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen. Shabakada Sirta Media, wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakada Sirta Media.